bismillaahi raxmaani iraxiim halkani waa telefishinka caalamigah ee unibersal wararkii caalamka ayaan idinkaga soo tabinaynaa magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya waa maxamed axmed xaaji cagmadhiga oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dalka kenya qaybo kala duwan wararka caalamka iminka sida aadkaa loo hadal hayo waxaa ka mid a shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada muyonik ee waddanka jermalka ee ku saabsana ammaanka shirkaas ayaa arimihii looga hadlayey waxaa hareeyo oo u badnaa arrinta ku saabsan dalka ukrain weerarka lagu hayo muddada sanadka ku dhow oo dowladda rushiya ay weerarka bilowday februari madaxdii shirkaasi myonikhtimid waxaa ka mid ahayd haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka mareykanka camalo haris oo si aada u cambaaraysay arrimaha murugsan ee rushiya ay ka wado dalka yukrain taasoo ay ku sheegtay dembiyo kadhana bini aadannimada iyadoo ay sheegtay dad badan in la laayey dad badan in la dhaawacay hanti badan in la burburiyey dad badanna in la qaxiyey waxaay sheegtay wakhtiga ayaa sixi doona cadaalada in la horkeeraana aad ayay u quman tahay sida hadalka u dhigtay madaxda kale ee arrinka ka hadasha waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka faransiiska emmanuel macron oo sheegay inay lagama maarmaan tahay dalka rusiya in laga saaro dalka yukrain oo ukrain si aada loo taageero laakiin waxa uu meesha ka saaray inaan loo baahnayn rushiya in dhibaato xoogle si gaara loo gaarsiiyo reer yurub waxaay sheegeen una ballameyn iyo amerikanku inay lagama maarmaan tahay in sida ugu haboon hubka noocyadiisa kala duwan loo siiyo dalka yukrain si ay ciidamada yukrain fursad ugu helaan inay iska cabiyaan weerarada ka imanaya meelo kala duwan iyadoo weliba shirka laga saadaaliyey in afar iyo labaatanka oo a sanad guurada koowaad ee weerarka rushiya ee yukrain la filayo ruashiya inay ka yimaadaan weeraro dhinacyo badan ah kuwaas oo aafayn kara dhibaatana u geysan kara guud ahaanba dalka iyo dadka yukrain waxaa kale oo hadlay ra'iisul wasaaraha u k riishi sunaak oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in la dardargeliyo taageerada dhinaca hubka kala duwan ee waddamada reer yurub iyo weliba gaashaan buurta neto ee la siinayo dalka yukrain si ay eukrain fursad ugu hesho in ciidamadoodu ay marna weerartamaan marna ay difaac galaan taasoo keeni karta buu yidhi inay xoraystaan dhulka markii hore laga qabsaday madaxweynaha wadanka dhibaatada lagu hayo ee ukrain seleniski ayaa ka codsaday guud ahaanba shirka inay lagama maarmaan tahay in la dardargeliyo baahida dhinaca hubka ah ee uu horay u codsaday isagoo tegay meelo kala duwan sida magaalada washington iyo weliba magaalada london iyo weliba magaalooyinka baris iyo magaalooyinkale seloniski waxa uu sheegay haddii ay helaan hubka ay doonayaan ee dhinaca diyaaradaha taangiyada iyo gantaallada kale inay iska caabiri karayaan oo ay markaa soo ceshan karaan dhulkii muddada sanadka ah laga qabsanaya ee weerarka xooggale lagu hayay madaxda guud ahaanbashirka mayunik waxaay sheegeen inay lagama maarmaan tahay maxkamadda dembiyada dhinaca dagaalka iyo waxyaabaha biniaadanimada kadhanka ee magaalada haig inay tahay arinka inay gasho laakiin maamulayaasha maxkamada haig ayaa waxaay sheegeen dowladda rashiya ma kamid ahaa wadamada iyagu saxeixay heshiiska maxkamaddaasi taasoo markaa adag dadka loo arkayo inay dembiyada geysteen biniaadanimada kadhanka ah inaan rashiya laga keeni karin oo dhinaca haig aan markaa lagu maxkamadayn karin guud ahaamba dad aad u fara badan ayaa ka dhintay wadanka ukrain dhib badan oo dhaqaalena wuu soo gaaray iyadoo weliba xilli qaboobaa lagu jira ayaa korontadu inta badan ay ka maqnayd reer yurub waxay u ballameen iyo maraykanku inay dardar geliyaan waxyaabaha guud ahaanmba ay ku yabohayaan dhinaca dhaqaalaha iyo militariga ee dalka urain magaalada adis-ababa maalintii labaad waxaa ka dhacaya shirka hogaamiyeyaasha qaaradda afrika kaas oo sanadkiiba maray isu yimaadaan oo ay uga hadlaan guud ahaanba amuuraha markaasi taagan shirku wuxuu ka furmay magaalada adis ababa ee xarunta ururka midowda afrika waxaana laga hadlay arrimo badan oo iminka ka taagan qaaradda haba ugu badnaadeen macluusha iyo gaajada ka jirta meelo badan oo ka mid a qaaradda sida geeska afrika soomaaliyana ay ka mid tahay waxa kale oo shirka midowda afrika hareeya arrinta ku saabsan colaadaha jira sida bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo dhinaca bariga ee wadanka mosambig iyo weliba dhinaca saaxil iyo galbeedka qaaradda afrika meelo ka mid ah oo culaysyo xoogle ay ka jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey hogaamiyyaasha qaaradda afrika waxaay shaaca ka qaadeen inay lagama maarmaan tahay arimaha colaadaha in lasoo afjaro oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo dhinaca kalena dhaqaale badan loo baahan yahay in la siiyo wadamada abaaruhu sida ba-an ay u saameeyeen oo sanooyinkii ugu dambeeyey roobabku markaa ay ka yaraayeen amaba aanay ka di'inin shirkaasi ayaa guddoomiye waxaa muddo ahaa madaxweynaha dalka senegal waxaana sannadkan ilaa shirka dambe la wareegayay madaxweynaha ama hoggaamiyaha jazaa'irka lagu magacaabo comoro iselan dhinaca kale magaalada adis ababa shirku inta uu socday waxaa qalabka warbaahinta laga dheehday haweenay diblomaasiyada oo ka tirsan dalka israa'il oo iyada lagu magacaabo sharon barlee in la arkayey iyadoo qof ka mid a dadka nabadda ilaaliya ee dhinaca shirka uu markaa ka soo saaray shirka oo aan loo ogolaanin shaaron barlee waxa ay tahay agaasimo ku-xigeenka xidriirka dhinaca dibadda ee dalkaasi israa'iil waxaana ay doonaysay shirka midowga afrika inay fadhiso laakiinse arrintaas waa loo diiday waxaana loo sheegay inaanay haysan ogolaasho shirka ay uga qayb gasho afhayeen u hadlay midowda afrika ee magaalada adis ababa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ergeyga israa'iil u qaabilsan midowda afrika oo lagu magacaabo aleeli isaga uu haystay aqoonsiga shirkana loo oggolaa oo uu fadhiyey laakiin haweenaydaanu ay dheeraad ku ahayd taasina ay keentay in shirka laga saaro oo markii loo sheega bax aanay bixinin kadibna ay noqotay in laga bixiyo afayeen u hadlay dowladda isra'el ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay arintan khatarta ah oo ay u arkaan inaanay fiicnayn israa'ilna waxay eedda dusha ka saartay in sharon barley shirka in laga saaro ay ka dambeeyaan waddamo ay ka mid yihiin soutd africa iyo waddanka algeriya dowladda isra'iil waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay arrintaas oo ay u arkaan nacayb gaara in loo qaaday in dowlada israa'el midowda afrika ay wakiil ku yeelato waxaay ka dambaysay markii guddoomiyaha afrika oo lagu magacaabo muuse faki mohamed u ogolaaday israa'il inay wakiil ku yeelato shirarka iyo weliba kulamada iyo xarunta midowda afrika ee magaalada adis ababa arintaas markii ay dhacday waxaa ka biyadiiday oo codsi soo qortay falastiiniyiinta oo sheegay inay tahay arin khatara oo aan fiicnayn in israa'iil loo oggolaado midowda afrika oo wax shaqo aanay ku lahayn taasina ay keentay in guddi loo saaray arinta codsiga falastiin ka baaraandega taasoo so, iminka loo arkayo inay lagama maarmaan tahay in go'aan laga soo saaro israa'iil inay afrika sii joogto gaar ahaan xarunteeda iyo in kale shirka oo labo maalmooda midowda afrika waxaa la filayay inay ka soo baxaan go'aamo wax ku-ool ah oo dhinaca colaadahana wax ka qabanaya dhinaca kalena marka la fiiriyo abaaraha kala duwan iyo macluusha ka jirta iyo cunto yarida meelo badan in markaasi wax laga qabto wararkaa ka imanaya waqooyiga kuuriya waxaay shaaca ka qaadeen maalintii sabtidii ee shalay inay tijaabiyeen gantaal ka mid a gantaallada lagu magacaabo qaarad ka qaarad kuwa markaa iyagu wax ka dilaya oo lagu magacaabo i c b m taas oo loo arkaya hatarteeda inay iska leedahay dowladda waqooyiga kuriya waxaay sheegta arrinkan inay ogogool leedahay inay uga hortegayso inay ka aar gudato cid kasta oo neceb waqooyiga kuriya waxaa kalooy digniin un tahay sida waqooyiga kuuriya maamulayaashoodu ay sheegeen bisha soo socota oo ciyaarsiis militeri ay wada samayn doonaan amerikaanka iyo koonfurta kuriya inay u aragto waqooyiga kuriya mar walba oo maraykan iyo saut kuriya isu yimaadaan ujoodkoodu inuu yahay inay mar ku soo duulaan waqooyiga kuuriya gantaalka la riday ee i c b m maalinnimadii sabtidii waxa uu ahaa mid socday hal saac iyo lix daqiiqo joog dheer oo dhinaca cirkaana waxa uu gaarayey shan kun iyo toddoba boqol oo kilomiter dowladda jabaan waxa ay sheegtay inuu ku dhacay meel iyada ganacsiga iyo dhaqaalaha uga wanaagsan ee dhinaca badda oo lagu magacaabo hokeyda taasoo ay sheegeen qatarteeda inay iska lahayd ra-iisul wasaaraha dalka jabaan oo lagu magacaabo fumiyo keshida ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arintaasi inay tahay arin qatar ku ah ammaanka gobolka iyo guud ahaamba caalamka wasaaradda dhinaca difaaca ee dalka south kureya waxa ay shaaca ka qaaday gentaalka waqooyiga kuuriya ay soo riday i c b m in laga soo tuuray magaalo lagu magacaabo sunaan oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalo madaxda piongyon halkaaso uu ku yaallo garoonka caalamiga ee dhinaca diyaaradaha dowladda waqooyiga kuriya toddobaadyo ka hor ayay ahayd markay soo bandhigtay cudud milateri oo ah hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gantaalladan i c b m kuwaasi oo gaaraya ilaa dhulweynaha waddanka mareykanka khatarna ay ku tahay cunaqabatayn wakhtiyo kala duwana ayaa lagu soo rogay dalka waqooyiga kuriya laakiin dhig jalaquma aanay siinin waxyaabaha adduunku uu sheeganayo waxaanay u arkaan dantooda markaas inay ka raacanayaan dowladda maraykanka ayaa ku tirtiisay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa in tallaabo cunaqabatayna oo dheeraada la saaro waqooyiga kuriya maadaama ay khatar ku yihiin guud ahanba amniga caalamka waqooyiga kuriya waa gantaalkii ugu horreeyey sanadkani intii uu dhashay ee laba kun iyo saddex iy labaatan laakiin sanooyinkii la soo dhaafay gantaalo aad u fara badan oo ah kuwa belistig misiles lagu magacaabo iyo kuwa kale ee dhinaca nukul yarka xambaara ayay ku tijaabiyeen meelo badan oo ka tirsan aagga ay deggan yihiin taasoo ay ka sheegteen waddamo badan haba ugu badnaadaan south kureya iyo dalka jaban oo ay oodwadaag yihiin telefishin ka tirsan waddankaasi aran oo lagu magacaabo aran international ayaa xaruntii uu ku lahaa magaalada london ee dalka u k waxaa albaabada la ysugu dhiftay iyadoo qiin looga dhigay cabsi soo wajahday shaqaalaha ka howlgala telefishinkaasi arrintan iyadaa ayaa loo arkaa inay khatarteeda leedahay siday ka dhawaajinayeen maamulayaasha telefishinka la xidhay dowladda araan waxa ay dhibsatay telefishinkaasi eran internathional ee fadhigiisu yahay london iyo weliba qaybta afka beershiyaanka ee b b c-da oo ay u arkeen inay buunbuuninayaan waxyaabo badan oo kadhana dawladda eraan haba ugu badnaato arintii dhacday bishii sebteembar ee kal hore markii la dilay gabadha labiyo labaatan jirka aheed ee lagu magacaabi jiray mahse amiini oo la yidhi madaxaaga ma aadan saanin khamaar amaba xijaab taasina ay keentay xabsi markay ku dhimatay in dalkaasi ay hareeyeen isu soo baxyo xoogle oo ka dhacay guud ahaanba magaalooyin kala duwan ee dalka iraan oo telefishinadaas oo meelo kala duwan markaa ka howlgala ay arrintaasi taminayeen ninka isaguo madaxda ka ahaa telefishinkan eiran international ee u k oo magiciisu yahay maxamuud erayad ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay iyadoo u k la joogo oo ah dhul ingiriis in cabsi xoog darteed aynu telefishinkii u xidno waxaana uu sheegay arrintani shaqaalaha eiraan international t v inaanay qusaynin oo keliya laakiin ay saamayn ku yeelan karto dadka kale ee britishka ah ee iyagoo britain deggan wararkuwax ay sheegayaan iiran international inuu ka howlgalo meelo badan oo dunida ka mid a howlahoodana ay sii soconayaan sida magaalada washington d c oo ah xarunta waddanka maraykanka wasiirka dhinaca mukhaabaraadka ugu qaabilsan dowladaasi eran oo isaga lagu magacaabo ismaaciil khaatim ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo aan eraaniyiin hayn ay dhib ku hayaan dalka eran qalqalna ay gelinayaan amnigiisa gaar ahaan xilligii mudaharaadyada iyadoo eeraan hore ay u sheegtay mudaharaadka guud ahaanba hareeye dalkooda bishii sebteembar marka laga bilaabo muddana socday inay soo maleegeen waxay eeraan ku tilmaantay cadowgeeda oo ay magac dhowday israa'iil iyo maraykanka iyo kuwo ay ku sheegtay eraaniyin inay yihiin laakiin cadowga eraan ay markaasi u adeegaan wararka ka imanaya magaalo madaxda dalka suuriya ee dimishik waxa ay sheegayaan in gantaalle ka yimid dhinaca israa'iil ay ku dhaceen magaalada dimeshik ee xarunta dalka suuriya dhismo weyn oo aad loo deggan yahay shan qofoodna markaa ay dhinteen arrintan ayaa waxaa la sheegay in aanay ahayn markii ugu horraysay ee gantaalle ay ka yimaadaan dhinaca israa'iil ee dhinaca suuriya iyadoo ay qiil ka dhigaan israa'iiliyiintu inay beegsanayaan dagaalyahanka iyagu markaasi eraan iyo kuwa kale ee xesbulla gantaalkan ugu dambeeye axaddii sakdii dhexe kadib ayaa waxa uu dilay shan qof oo qof uu yahay askari afarta kalena ay ray yihiin waxaana uu ku dhacay meel ay saraakiil badan iyo dadku ay ku badan yihiin oo ah dhismayaal waaweyn ee bartamaha waddankaasi ee syiriya magaale madaxdiisa demishik bishii hore ayay ahayd gantaalkane markii lasoo tuuray dhinac isra'iil ee uu ku dhacay garoonka caalamiga ee magaalada dimishak halkaas oo dhowr qofood ay ku dhinteen colaad xoog leh ayaa muddoba u dhexaysay xisbullah iyo reer eraan oo dhinac ah iyo weliba dalka israa'il iyadoo isra'iil mar kastaba gantaallada ay soo riddo ay qiil ka dhigto raggaas inay beegsanayso bishii hore kii ku dhacay garoonka duyuuradaha ee magaalada demishik waxaa laga soo tuuray buuraha lagu magacaabo golon haites oo ay iska lahayd siriya laakiin xoog ay ku qabsatay dowladda isra'il sannadkii kuiyoagaaoqoiyoideetaniyokowdii ugu dambaystiina madaxweynihii hore ee waddanka maraykanka jimmi carter ayaa isagu muddo xanuunsanaa waxaana qoyskiisu ay sheegeen haatan guriga in lagu hayn doono jimmi carter waxa uu noqonayaa madaxweyneyaashii soo marya dalka maraykanka madaxweyneyaasha nool kii ugu da-da weyna waxaana uu jiraa sagaashan iyo siddeed sano jimmi carter waxa uu ku dhashay gobolka gorgia ee dalka maraykanka kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo labaatankii waxaana uu siyaasadaha soo galay kun iyo sagaal boqo iyolxanaadkii waxaana uu noqday gobernarka ama guddoomiyaha gobolka georgia kuniyoagaa boqoiyokobyotooaaishan sana kadib kunaaaoqoiyotodobyo todoaatankii waxa uu noqday madaxweynaha waddanka mareykanka isagoo ka guulaystay generald ford ninkii lagu magacaabi jiray intii uu xilka haya jimmi carter culaysyo badan ayaa soo fuulay wadanka ama soo wajahay maraykanka waxaana ka mid aha markii sicirka dhinaca shidaalku uu korukacay sicir bararna uu ku dhacay dalka maraykanka shaqola'aantuna ay badatay isagoo qorshayaal wadana uu markaas aanay u suurto gelin inuu waddanka maraykanka ka hirgeliyo jimmi carter intii uu madaxweyneha aha ii cam david halka lagu magacaabo aan ka fogayn magaalada washington waxaa heshiis ku gaahay dowladdii masaarida iyo dowladda israa'iil halkaasi oo markaasi anwarasaadaad u saxeexay heshiis ah in masaaridu ay u aqoonsan tahay dowladda isra'il inay markaa dowlad ahaato waxyaabihii kale ee soo maray intii uu madaxweyneh ahaa jimi carter oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga aiyoagaakii waxaa meesha laga saaray shiikii gacansaarka la lahaa dalka eran oo sheekh moxamed rasa bahlavi taasina ay keentay markaas in la qabsaday dad badan oo amerikan ah oo safaaradda lagu qabsaday lana hor fadhiyey afar bqoiyo afartan iyo afar maalmood dowladda maraykanka ciidamadeeda ayaa isku dayay xoog inay kusoo furtaan laakiin suurtogal ma noqon siddeed ka midana waa laga dilay jimmi carter jagada waxaa lagala wareegay sanadkii kii doorashadii ahayd oo u ku guulaystay rebublikaanka ninka madaxweynaha ka ahaa oo isaga lagu magacaabi jiray ronald wilson reagan oo isagu madaxweyne ka noqday dalka mareykanka siddeed sannadood oo is xigta markii jimmi carter uu xukunka ka degay waxa uu waday barnaamij ah gargaarka iyo u kaalmaynta iyo weliba siyaasadaha dibadda inuu wax ka qabto iyo colaadaha taasoo uu ku guulaystay waxyaabaha lasoo qaadan kara waxaa ka mid a inuu sameeyey xarun lagu magacaabo carter center oo arrimahasi oo dhan laga maamulayay waxaa kale oo isaga iyo nelson mandela iyo odayaal kale oo hogaamiyyaal caalamka ah ay sameeyeen urur u dooda kana shaqeeya nabadda dunida iyo in xuquuqda biniaadamka aan lagu tumanin waxyaabaha jimmi cartor lagu xusuusanayo waxaa ka mid ah isagoo iminka xanuunsan in sanadkii i milatarigii dalka heyt u ogolaysiiyey xukunka inay rayidka ku wareejiyaan waxaa kaloo jimmi cartor uu ka shaqeeyey bosniya dagaaladii ka socday inuu wax ka qabto oo halkaa uu markaa ukala dabqaado jimmi cartor waxa uu ka mid yahay rugcadaaga waddanka maraykanka marka la fiiriyo siyaasadahooda gudaha iyo debadda si aada wax uga qabtay weliba waxa uu si aada u shaqeeyey xagga arrimaha dibadda marka la fiiriyo xilligii uu bill clinton ahaa sideedda sano madaxweynaha waddanka maraykanka ragga iminka nool ee horay u qabtay maraykanka isaga ayaa ugu da'weyno sagaashan iyo sideed jir ah bill clinton ayaa jooga brack obama ayaa jooga george bush jor ayaa jooga iyo weliba donald j trump iminkana madaxweynuhu waa jo baiden oo ka tirsan xisbiga isagu dimuqraadiga oo ay isku xisbi yihiin madaxweynaha iminka aan ka sheekaynaynay ee jimmi carter oo isagu jimi carter uu kasoo jeedo gobolka gorgiya jo baidenna uu ka soo jeedo gobolka lagu magacaabo delawere daawad yaal intaa ayaan kusoo khatimaya ama kusoo gabagabaynaya wararkii caalamka oona idinkaga soo gudbinaya magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya tan iyo warar dambe biidniillaahi kariim maxamed axmed xaaji maxamed يا بهذا ورقة يونيفرسال إن وحيد الله نسمينا دافين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته